fariin ku socota eelabada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka puntland saciddeni saciid deni iyo ka labaad oo mas-uul ka ah eejubbaland oo axmed madoobe axmed sheekh maxamed d farimaha aan doonaya labada mas-uul inaan u diro waxay tahay labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kale ah sida muuqata waxaa muuqata in runtii aada mushkilada hadda wadanka ka jirta inaad qeyb ka tihiin kulamadii iyo isu imaadkii iyo wada hadalkiina inaad shuruudo badan aad hor dhigaysaan shaki wuxuusan ku jirin labadiinna mas-uul in waayahan dambe sidaa aad u dhaqmaysaan aad qeyb ka tihiin mushkilada dalka haysata waxaa isweydiinla marka sababta kalifaysa maxay tahay dad badani waxay qabaan allaahu aclam laakiin dad q badani waxay qabaan in ay ujeedada kalifaysaay ay tahay in aad dowlado aada xidhiid la leedihiin talawadaag la leedihiin oo qaabkan aad u tasarrufaysaan iyo ummadan aad luga haysaan ama aada shafka kaga ka fadhidaan inay muxuu ahaay isu timaaddo heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aad caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan arrintaasi inay ajando shisheeyo tahay tuhmadaa waa la qabaa dad badanna waa rumaysan yihiin haddayse jirto ani waxaan leeyahay haday jirto waxaan leeyahay waa khayaano marka koowaadii waxa weeye waa khayaano mas-uuliyadeed waa khayaano ummadeed khayaano qaran baa la yidhaahdaa ka horna waa khayaano ilaahiy la khayaamay waah dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummadaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato qaabkaad u tasarufaysana ayaga ku raali gelisaay hadday arintaasi jirto xantu waa sidaas laakiin hadday jirtaay arin idinku haboon maaha arrin saxsanna maaha qodobka labaadi waxaweye haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil maadaamaaada isku jifo tihiin ay tahay ee muxuu ahaayey xisaabtan ku dar iyo ka goo iyo innaga maxaaddan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifo xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo ree hebal waxbaa naga maqan iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo hadday sidaas tahay sababtuna waa tii lagu halaagsamay waana tii lagu baaba'ay waxa heerkaa maanta ina dhigay waa ta noocaasoo kalea waay inaan marka waxwey caqligeedii iyo garaadkeedii waay aragnimadeedii ka faaiidaysan weynaaye iyadana waa caqli xumo w haday tahay wa cadaawad shaksi ah oo idinkala dhaxaysa ninka xilka haya mas-uulka xilka ugu sarreeya haya haddii ay tahay cadaawad idinkala dhaxaysa meelaad isku qoonteen fadhiyaad isku qabsateen waa la ysu dhaartay car iyo car baa laysyidhi hadday tahay isqoonsi shaksiya oo adiga idinkii idinkala dhexeeya ninkaa oo ay tahay ama isaga waa inuu meesha ka baxo ama waa inay ummaddu kala maqnaato hadday sidaas tahay waa waxay soomaalidu yaqaana isxiniyataabadka isxiniyo taabadka iyo nin nacbaysi hadday tahayna hadday arrintu sidaa tahayna ma haboona nin baan isnecebnahay iyo hebel baan isdiidannahay inaad ummadda u kala haysaan oo aada muxuu ahay lugaha u haysaan oo muxuu ahay ninnecbaysi iyo nin hebel baanu isdiidannahay in masaalixdii waddanka halis loo geliyaay ayaduna caqlina ma aha sharcina ma aha damiirna ma aha dadnimona ma aha gobollada aad gacanta ku haysaan ead mas-uuliinta ka tihiinee horjoogayaasha ka tihiin ayaa mashaakiil fara badani ka jiraan soomaalida kalena waa la qabtaay nabadgelyala'aan khilaaf siyaasi ah marna deegaan iyo qabiil qabyaalad noqonaya sheegasho fara badan oo dadkii sheeganayaan oo dad fara badan ay dulmi tirsanayaan noloshii oo cidhiidrhii gashay siyaasaddii oo laysku haystooo meel walba muxuu ahay qoorta layskula jiro dadkii deegaamada aad horjoogayaasha ka tihiin ku noolaa ayaa dhibaato fara badan haysataa oo tan aad ka sheeganaysaan qoladanka ahta aad ishaysaan aad ka sheeganaysaan intaa ka badan baa laga yaabaa deegaamadaad kasoo jeeddaan in laydinka sheeganayo soo ma fiicna marka in aad dareentaan war kuwiiina hoos joogay baaban mashaakiishoodii xallin lanahaye dalka oo dhan iyo horusocodkiisii iyo dawladnimadiisii iyo nadaamkiisii yaynaan caqabad ku noqonin soo si, so, ma ahayn so in mas-uuliyadda la dareemo maaha ummadihiidina hoos joogay gaajo nabadgelyo darro abaaro rafaad muxuu ahay dhib oo dhan baa haysta meeshii marka laga fikiri lahaa war horey aan u soconno oo tan aan joognana aynu mxuu isku mashquulinno ina mashaakiishooa hoose wax ka qabanno taa guudna aynu horey u riixno oon tanaasulno aan ka fikiri lahayn inaynu maanta mu mindi mindi ku taag iyo hebel ma arki kariyo hebel baan isnicebnahay iyo waxoogaa yarbaa meesha iga muuqda waxbaa igaga maqan iyo warim waxaweye arint halkaamataalomalid waxaidhaahdaanm aabisadna waaka iyaar jiirna waa ka naf isadu jiirkiioo nafyahaysay iyadii ku ciyaaraysaa in ummadda aad masaalixdeedii iyo danteedii ayada oo maanta dhib dhammaysatayoo dhibk maanta haystaayey wax ka badanba aan xamili karaynin inaad haddana waxyaale yaryar muxuu ahay sagaaro maxay dhihi jireen biyomacabta iyo biyomacabta iyo waxaan macno lahay inaad isku haysaan runtii waxawy waa nasiib xumo wey iska daaya idinkii qeyrkiinba wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo muraahanada aad muraahanaynaysaan beesha caalamka ilaahay tabaaraka watacaalaa ummad dalkan burburay maalin buu ka soo bixiyey gacanta wax la yidhahdo beesha caalamka beesha caalamku wax ma dhisto waxbaysi burburiyaan waa intaasoo dowladoodoo dana kala leh maanta haddii layidhaahdo muxuu ha taladii halkaasay taallaaya ha loo celiyana runtii waxa weeye waa un god kale kusii dhac talo ummadda bannaankeedaah ha aadina leanna ruuxu meeshuu isdhigo shillalku isdhigaa lagu qalaa waxaan dhihi lahaa marka oo n idindhihi lahaa tanaasula oo maslaxada ummadda ilaaliya oo shuruudahan faraha badani waa wax laga gudbi kara iyo wax la isla meeldhigi karee shuruudahan caqabadaha ka gudba oo mindi mindi ku taag dalna ma koriso dadna ma koriso ummadna wax ma tarto horumarna ma keento nin baan is aragsan ahayna haba yaraatee wax ma soo kordhiso tanaasula oo ummaddu inay is aragtoy kulanto oo wada tashato oo natiijo gaadho oo nadaam wada dhisatoy horey u socoto qayb ka noqda u tasarrufa si mas-uuliyadii ku jirto dareema mas-uuliyadda idin saaran ee ilaahay agtiisana idinka saaran bulshaduna ay idinku aaminto idin dhiibtay haddiiba laydin dhiibayba ijiid aan ku jiidee macno ma keenayso ahmiyadda ammaanada dareema waxa aad haysaan ama si khalada ku haye ama siyaxsaxa ku haye waa mas-uuliyaddii dhulka iyo samaawaadka iyo cid walba ay ka cudur daarato qaadi kari weyday oo ay ka cudur daarteen baad qoorta u ridateen markaasaad haddana qaabkan u tasarufaysaan waa wax la yaab la waayo waxaan idin leeyahay cuquubada imaan karta qiyaasa ilka baqacuquubada iyo nafsiga soo degdegi kara iyo ka daahi karee aakhara jiri kara labadaba xisaabtiinna ku darsada ummaddan masaakiinta eed korkeeda ku ciyaaraysaan ee dulman habaarkeeda iyo isheeda iska ilaaliya o iska jira caafimaadkiinna uga tura qoysaskiinniiyo ilmihiinna uga tura aakharadiinna uga tura naftiinna uga tura dadkan aada korkooda ku ciyaaraysaan ma idinka sheekaynaya idinkaa hor joogayaal u ah